مركو بعد واحد كور بحيننا هالجلادي بركة سناي معلمي هيقول دم بيكدع عيقو بلاد ذلك الصومالية واحد سجار وهر مريا هالجلكي بركة سناي الوجول استأي ساكا كدع عي مجالد مسجوا يا جبل كشبا جبل كجلجدود خواريت الحباب أيا عيدا كحوق ذلك الصومالية يا عيدا كديجان كا أو وده جرو واحد سكوت ضيدا إنا وارر كوك عدو سي أي دجر وو ملكته waxaa weerarkaas xogtooda hela dadka deegaanka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxayna ka hortageen weerarkii ay fashiliyeen khawaarijta al-habaab waxayna isku dayeen muddo 2 saacadood ah inay magaalada Masagawa ku qabsadaan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddo 2 mar ah cadawga ku jabiyay halkaas sida xogaha qaar inagu soo gaarayaan khawaarijta al-habaab ayaa waxa lagu dilay 8 dhagar qabe oo dadka inoo xaqiijiyeen sidaas oo kale waxaa laga dhaawacay 14 dhagar qabe oo ka tirsan khawaarijta al-habaab waxaan leenahay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka naftooda u huray difaacida deegaanka iyo diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan gobolka Galgaduud waxaan leenahay malaayash kurinaa salaash kurula waxaan idin kaga mahadcelinaynaa sida dhirnaanta leh u geysinimada leh oo hortagteen dhagarada ay maleeyayaan khawaarijta al-habaab waana wixii aad u dhaarateen oo aad mar walba bulshada Soomaaliyeed u hayseen ciidanka kumaandosta danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta Jubaland oo isku dhinac ah ayaa ka hortagay weerar ee khawaarijta al-habaab u maleeyga ku maleeyayeen inay ku burburiyeen ciidamadeena qalabka sida waxaana ka dhacay howlgalkaas ka hortaga ah oo fashilinta ah magaalada Buule Haaji ee gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya qasaar xoogan ayaa dagaalkii lagu gaarsiiyay khawaarijta al-habaab kadib markay ciidanka geesiyaasha iska difaaceen kana hortageen weerarkii ay ugu tala galeen ciidanka ku dhibaateeyaan waxaan halkaas lagu dilay sida xoogaha qaar ay soo gaarayo in ka badan 10 dhagar qabe waxaan lagu dhaawacay 15 dhagar qabe sida ay noo sheegay dadka deegaanka sidaas oo kale duqeyn barakeysan ee ka dhacday gobolka Mudug magaalada Amaara waxaa lagu dilay hoggaamiyihii ugu sareeyay khawaarijta al-habaab ee gobolada Galgaduud iyo Mudug ama Galmudug oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Beerdiid sidaas oo kale xogaha qaar waxay noo sheegayaan inuu qayb ka ahaay nin lagu magacaabo duqeyntaas uu ku dhintay Idris Taako oo asagana ahaay horjoogaha u qaabilsan jabhada ama qolada military ah oo dagaalada qaado labadaas dhagar qaba iyo dhagar qabayaal waaweyn oo ka tirsan khawaarijta ayaa halkaas ku nafwaayay waxaan uga mahadinaynaa cid kasta oo kaalin wanaagsan ka qaadatay burburinta iyo baabi'inta cadawga Soomaaliyeed iyo cadawga Islaamka oo ah khawaarijta al-habaab mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanka ah maamul daraawiishta maamul goboleedyada dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo isku garab ah oo ka hortagayo dhagarada khawaarijta al-habaab waxaan leenahay khawaarijta al-habaab waqtigooda uu dhamaaday ummada Soomaaliyeedna waxaan leenahay ku farxana guulaha ay gaarayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isku dhinac ah aad u mahadsantiin wabillahi tawfiiq